ilmi halka marka la keenay hadaba muxuu la kulmaa wuxuu la kulmaa nolol noloshii ka duwan dadkii ka duwan luqad luqadii ka duwan iyo bay'adii ka duwan marka waxa markaas dadna dhacda in ilmihii yara clash oo markaas ku dhaco in wixii labadii dhaqan ay isqabsan waayaan in waxyaalo badan ilmihii waayo ilmihii dhismoral buu noqdaa noloshii dhan buu karahaystaa markasta waxa u muuqata sawirkii meshii uu ka yimid harota yurub labaa looga keenaa dee inay diintoodii dhaqankooda bartaan iyo inay waddankoodii ku soo noqdaan oo markaas ay dee nolosha waalidkood ka yimaadeen asalkoodii ay xelaan yurub marka ilmaha laga keenayo dee ilmihi wuu isku jiraa caruurtu si kasta way leeyihiin anigu yurub baan badan deganaa aab baan ku noqday dee waan garan karaa ilmaha yar ee halkaa ku dhashay ama ku ababay wuxuu noqonayaa waddankaa u joogo sambal oo kale anigu denmark baan ka imaa markii ugu horreysay dee waxa la yidhaahdo abdaqaawulsaa jira waxaa jira bulshadu meel bay ku sahmaysaa bulshada aad ku nooshahayn baad noqonaysaa hooyadii iyo aabbihiina waxay jecel yihiin inuu ilmahanu soomaali noqdo laakiin mid xasuusnow dee ilmahanu halkanu ka dhingaadhan ka tegey ama baana heewo dheh halkanu xanaanadii ciyaalka ka tegey halkanu iskuulkii dhexa ku dhigtay halkanu iskuulkii koowaad ku dhigtay ilaa heer jaamacadeed buu gaadhay amaba jaamacad muu gelin laakiin wuu ka shaqaystay marka wuxuu yaqaanaa oo kow ah dee waa nin isagu ah mashaa uu ku nool yahay ama yurub meel kastaba ha noqoto ama noot amerika ha noqoto marka horta dee aabbihii iyo hooyadii iyo waxay doonayeen ilmuhu wuxuu noqonayaa kala duwan ilmuhu wuxuu doonayaa mashuu ku ababay inuu joogo ama qur-aan ha ka helo ama af soomaali ha ka helo ama dhaqan ha ka helo hooyadii aabbihiina waxay doonayaan inay ilmuhu sidoodii oo kale dhaqankoodii ehdoodii noqdaan dee hooyadii aabbahana u taliya ilmaha laakiin marka halkan yimaadaan dee ilmihii muxuu kala kulmaa wuxuu kala kulmaa dhaqan aanu garanaynin af aanu garanaynin dad aanu garanaynin hoy aanu garanaynin cunto aanu garanaynin marka intaasoo dhan ilmihii la kulmo waxaa noqota markaa caqabadaa noqota waan aqaana caruur badan oo kelmadaa ku naqaana dhaqan celis noqon halka markii hargeysa la keenana dhaqan celis baa loogu yeedhaa ilmihii oredi waa la iska saarlayn karaya dhinac baa loogu tuuraa looma arko qof waddankiisa u soo bahaliyoogay waddankiisa ku soo noqday ee waxaa loo arkaa qof yurub kasoo cararay ama qalqaalaha yurub ku noqday oo noloshii marka waxaa markaas dadna dhacda in ilmihii yaraa clash uu markaasi ku dhaco in wixii labadii dhaqan ay isqabsan waayaan in waxyaalo badan ilmihii waayo ilmihii dhismoral buu noqdaa noloshii oo dhan buu karahaystaa markasta waxa u muuqata sawirkii meshii uu ka yimid aynu saxno caruurta yurub ka timo dhan ma aha qalqaaliyiin ama gaangis ma ah caruurtu way isku jiraan sida kuwa halkan way isugu jiraan kuwa qalqaaliyiinta yimaadaan dee khasab halkaa waxaa looga soo kaxeeyey dee waxay galeen system bay galeen kalaan ama ha noqoto baashii lacasee la iibinayay ama ha noqoto waxyaalo kale ha noqdo deedna isagoo dee experti aba halkan la keena dee askartu halkan iibsan karaa wuxuu doonu samayn karaa xaqiiqda marka laga sheekeynayo laakiin ilmahan yes halka markuu yimaado dee oredi waxyaalo badan oo mekanism baa meesha yaalla dragosku meel kasta caalamku ka yaalla khamriga oo isla yaalla hargeysana wuu yaalla waa xaqiiqiyan noosha dhabta ah baasha nacasa halkaa taala halkana way taala ilmihii markaa waxba maad soo kordhin ilmihii waxaad soo qaatay meelaas tiri kala soo caa markaa ummaddeenna waalidkeen inta badan wuxuu aaminsan yahay in marka hargeysa la keeno ama xamuulsho la keeno ama meel la keeno haba yaraatay ilmahaas inaanu wixii waddanka oolin la sameynay laakiin hooyay aab waxaan u sheegaya inay sidan wax xaggaa yaalaan halkan yaaliin ka fudud yihiin halkan waxyaalahaasoo dhan ka jabayiin halkan waxyaalahaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay waalidku inuu miisaamo ilmahan aad geynaysaa mala joogaysa adugu waa kow meel baan dhigaya aniguna waa noqonayaa dee xaashaa lillah ma soconayso lama joogayo waa dhibaato ilmahaasu muxuu ku nool yahay ma isweydiisa waxbarashadiisa xaggee ku dambaynaysaa ilmaha mustaqbalkiisa muxuu ku sugan yahay muxuu ka qabtaa
ويحسن سويدي والد كان مسؤوليته له